رحمت الله وبركاته عيني السلام دمان أصحاب ميل الباجوكتين وحد اللي يحسر دبادة ما أنتم حينو ده عشو أنا وطلق لي عرورتا وصفود أنا بسمي وانا معين بدن أيان كرسرين أصحاب السر دبادة إذي اللي حي أدي أتكشن سبسكرايب كلايك تشير تأجي إلوين أذر ماستين ماتينة وحيد اللي قعم فرن كسر دبادة إن ما شاء الله أشهد أنه يفضل هاي عرضت أنا قلت لقلي وين مع بدن هاي تجابي إن شاء الله أصحابي وحيا بي أنا كسمي داوش وناس أصحابي توحن كستا إن أصلاته يا إن بوغر كأو جكل كل كسمي يا إن مفضل جائز كأين كسمينا يا سيدو إن إيش عمل لك وكدو كنت هاي مركاين ما شاء الله هاي ايدنا سدح بعين هستا مركاين بوغر كانوا متكاس سواي مركاين كان اسمين ايا ان ما شاء الله ون معي هاي تجاوي اصحابي مركاين وينو دير الاتين انت سواي مركو كود حسمين ايا ايش كاين waxirka kulleenaya adi muufa am leway waxirisko kulleenaya marka kullee een waxirka inaa hiso gudta erba marka een markaas kulleena kidibna buurka ay dubaneena sigara marka waxirka dhinacyada ay saas u kulleenaya hadartin wad fadin karta oo saas kali karta dartin sida isku laaban labada dhinac ka gudoodin karta een ila iskulaan taa fiican boosku kooda fidila ka wad isku soo laabaya een iskulaan taa fiican laba dhinac ina kasto ka gududisid waxina ku kulles leer way bishashahay bas xalaba ina xirko kalarkeed ma sha Allah ay noqdo marka aan gudgudinaya saxaabta ee dhinacyada kale isas u gudinaya hayno soo karto een ido sas jes ayad kada nesaan ku dhahay ma sha Allah rutiyada een waxa ku dhahay buugar kaada aad xad ka gashanay cashif dado arad ma sha Allah aad u gixleen waaye ida kana tijaabi asxaab arad u sameey habeenkii amal iskaga sirisana iskaga cashaynaayaan weena maxa ku dhahay weena maxaan badan tahay marka diyaar waaye dadana ay xasmeenaa buugarkii ku soo ridaya sidii labada dhinac ka gudoodinaa ma sha Allah si fiican inuu kar توك سو بس سجنك سو قرنينا مركا مركا سو سارة كل هالي ايد اخدو كتبنا هالي سوار دانا مركا لنسمينا يا سفي عنا كو كرس فيسو انتو سفي كو قدودنا يا marka een dhinacaas een gudgudinaa dana een soo labada dhinac oo gudubto ma sha Allah u noqdo tak dhinacaas soo gudde soo labada dhinac ma sha Allah ku soo baxay markaas soo ku bislaanaya dabkana saada ugu dheereen inta dhaxada oo gadi soo dhaxda oo karo siga dhan bas fiican oo bislaado marka een kulli soo gudgudinaya ma sha Allah marka sugeena daragad iyo askara soo karo marba gudgudinaa sadow oo wariis fiican ku gudoodanin dhinacyada gudgudti marba ee waa inoo diyaar saxawe een xasmeenaya kusoo gudgudinaya kusoo guraya kadibna inoo diyaar een waxa ku dhahay waa diyaarsanayna marka dhexda ayaan ka gelinaynaa
ina soo diyaar asxaabay kulli meesha soo saarta ceeshkana saas ku soo baxay iyadoo saas u laaban lee dhexda ka gelinaysaa sida oo ceeshka oo loogu talagalay maxaa ku dhahay shawaarmada camal waaye laakiin kan sida buugarka camal ayaa saas maxaa ku dhahay u dhex gasho kartaa rootigiisana wuu jiriyaa laakiin anaga kan ayaa jeclaysana oo muufada ah haddaa rabtidna rootigiisa ayaa soo gadanaysaa ee buugarka maasha allah wixii markaas aad geshid ayaad ku samaysanaysaa wareer ma jiro marka salaatadan ayaa saas soo saaranaynaa salaatada caadigana ma aho laakiin mid aan salaatada camal loo isticmaalo waaye wuuna macya beela waaye maasha allah sigaraa soo saas u diyaarsan oo bacdiis ku jiraa soo gatay wuxuu ku macyahay inaa wax walba ah rabtid inaa dhexda ka gashato saas u saaratid aaduna maashaallah ugu yahay wn dhadhankiisana macaan waaye marka kajabka ku shubanay salka soo saaranay saas ugu saaraya marka sida balac inaa u dhigaa rabaa saas kasta u dheeriyaa laakiin sida balacbalac haddaa u dhigtid beelagu soo baxaya waxaana kasoo gaday muufadaan saas u eg albertaanka kasoo gatay haddii aa jeclaystaan aa ka doonan kartiin insha allah marka si oo waxaan u dhigaya balac balac u dhig markaas beel kugu soo baxaya dartan aan gadinaya alaasha wuu dheeryahay saas markaa u dhigtid maasha allah wuu la sinaanaya wuuna beelo nagu soo baxaysaa aan ku dhahay khatar marka abada oo labaad ayna tusinaya kadibna soo dhameynaya kulli soo gelgelinaya kadibna inshaallah arki doontiisa inoogu soo baxda intadeeni maasha allah waaye haddaa rabta xir basbaas iyo mayones ku shubo iyo kajabkii wixii rabtid laakiin kajab lay jeclaysta rabta mayones marabnay dhehen sidaa darteed qofkii basaas rabana dhowda asa korka ugu shubanayo bas waxiro kajab laysas uma marinaya dhig diyaar waaybo maashallah shadoodii saasay diyaar og tahay wayna macaan badan tahay ku dhahay ni walba waxaan ku dhahay wuxuu jecliya isku cabaaya marka idinkana u sameeya caruurta aaday uga helayaan inshaallah asxaabay marwalba waxyaabo sida ugu badashid oo iskaga casheeyaan okay waaye maashallah wadan waxaa joognaa qabuub ah habeenkii ilmaha waxyaabo iskaga casheeyaan iskaga baahayeen madaa haddana iskool ayna jirin oo gurigaa layska joogo qadada waqti dheer layska cunaaya cashada wixii rtaas karsanaysa diyaar waaya ku dhahay intadeene dhexda waxaa ugu soo shubay bardhaa soo dubay bardhada jaa iska friiserka ku jirto ayaan soo dubtay saasa usoo saarayba maasha allah saxaabe haddii aad jeclaystaan barobeya intadeena saana inoogu soo baxda casho fudud oo waxaa ku dhahay caruurta aada oo uga helayaan waaye wayna macaan badan tahay inshaallah tijaabiya idin leeyahay asxaabe waxwax oo jaa-is ah oo diyaarsan waayo oo dhib badan aa kasoo mareynin oona wax ajiin inaa fafidisid khastid kaaga baahneen ashk muufadan diyaarsan laiska soo gadanay buugarkaada dubnay bardhada daartidna usogada daartidna u jaran kartaa laakiin mudo jaa-iskaaba ani badan aaska jecelna inaa dubano hadaa rtin aa jarjaran karta bardhada si dhibdhig u jarjar udub oo maxaa kula dhexda ogu shubaa dhowdigna walba iska dhexda kasasaaranaya doorba sisa ku cunaya marka saxaabe barowe haddii aad ka heshaan waxaana iga codsanayaa inaa ii subscribe garaysaan oo ii share garaysaan likta sheerta subscribeka intabaa iga ilowina aada dhamaastiin dhiirigelinta waa hagiina aada dhamaastiin asxaabey ii shergareeya idin leeyahay waa iga codsi waxaana iga codsanaa inaa 100,000 gaarsiisaan yaa intaanba idinka isoo gaarsiiya asxaabey maxaa ku dhahay asxaabtiin iu shergareeya si maxaa ku dhahay 100,000 u gaarno oo maasha allah idinkaga mahadceliyo walaashiin ayaa ahay haddaa ii shergareysaan marka waa idinkaga mahadcelinaya anigana sakalow kheyra idin leeyahay aadan maasta asxaabe barawayna inshaallah hadii aad jeclaystaan